ya danang kudah gaya. Hadiyan nahnu ko hibla garsoorka markay eegan koox walba ciyaartii ay ku qiimeenayaan kooxda idinka barisay garsoorka ma waa koox kale qabridaar soo sama aan mid kale macnuhu maaha ma idan ciyaarin koox lacala hadii ay dhacdaba wax weyn kooxdan xafada lixaad aad bay soo abaabushay way fiican yihiin si fiican bay u ciyaareen laakiin islaama haystaan xagga gabdhaha iyo xagga wiilashaba aan runahantii anigu waxaan leeyahay aan xaafada lixaad dadaalka ku sii darto malaha aan sanadka dambe iyo waxba ay gudbi doonaan anigu aragtidayde waxaan leeyahay hadda wareegan way ka hareen horta dhaantada waxa weeyaan tartanka ku gasheen waa guuxa barbareeya aan runtii marka la jabinayo si u gaaro barbareeyada loo jabiyaa jirta qorshuhu macnaha meeshii jabintaad soo gaadhay jabi un maaha macnaha waa la boodaa gabdha hortooda lagu jabiyaa haddana inta lagu nastaa dib loo boodaa halkii baa lagu noqdaa jabinta aada baa loo kala dhacayay wiilasha aada bay kala dhacayeen jabinteedii asalka ahaydna mayna jabinin ciyaarta jabinta asalka mayna ciyaarin gabdhuhu way fiicnaayeen inta badan laakiin mar bay kala dhacayeen si kastaba ha ahaatee waxaa weeyaan anna waxaan leeyahay ma gudbin kooxdani anugu waxaan dhihi lahaa way gudbi karaan fiicnaan lahayd laba codood heshaan iska nastaan leeyahay kooxda xaafada lixaad iska nasta laakiin moraal siiya dee hadda waxaan jeclaan lahaa inaan u yeedho oo tartanka ay isku soo diyaariyaan islamarkaasna masharax ay soo galaan waa kooxda ka socota xaafada afraad waa duurabaan baa la dhaadhalintaasi ka socota xaafada afraad haye ha soo saftaan ciyaaraha ay ku tartami doonaan ayaan jeclaan lahaa xaafadaasi afraad ee duurabaan dhallinyaradaasi haye bismillaahi raxmaani raxiim aniga oo ku hadlaya magaca qabalaha afraad waxaan salaamahayaa marka ugu horeysa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan dhaantada tartanka da'yarta ka yar 18 jirada salaan kadib waxaan leeyahay waxaanu ku tartamaynaa dhaantada nuur caraale ee alle maxaan ku deedeeyey intaasi kadib haddana waxaan salaanta ugu soo laabanayaa maayarka maamulka magaalada qabridahar salaan kadibna waxaan leeyahay taageeruhu halkoodii ha ka sii muujiyaan
sidii ay noogu guuleysanay tartankii hore unbaynu ka noogu guuleysan hadduu ilaahay yidhaahdo ee qabalayowgeenna aynu ku tartamaynay isla mar ahaantaana waxaan leeyahay oon haddana laba salaamayaa hooyada sida fiican noo soo abaabushay ee ubax sahal sida ayay nabadgeliya afraad ee dhura bandi anigu xaqayga waxaan leeyahay wiilashu islaamayna haysanin cagta sida darteed
xaqayga waa maya ma gudbi karaan weey waa hal maya oo abwaan fudcir ahna garsoorka waxa uu ma gudbi karaan haye garsoorka xiga dhoro yar adag ba laga ciyaari jiray waagi Soomaalida Soomaalida geelina xunbad laha laakiin hadda carruurtu waxay soo dhigeen ciyaar kala daadsan waayo chaanta socota iyo agtoodu islama soconin islama soconin way ka degdegayeen chaanta hal marna meena jabinin hal marna meena jabinin marka waxaan leeyahay waad fiican tihiin waa isku day tartanka meesha ka socdaana cid kale ina lama tartamayso waa maamulka magaalada Gabridahar kooxdi badisaba waa maamulka magaalada marka waxaan leeyahay way hareen wareega labaad uma gudbi karaan ka dhigan tahay haye hal garsooray idin liban anna kooxdan horta si fiican bay soo abaabireen ciyaartu waxay ahayd halka la soo joogsaday ee in laga bilaabo cagta in bal marna la isu soo dhawaado sidii kiyo wax la isu sheegayo wiilka dhawaaqaya gabadha wuxuu u sheegayo inuu la soo dhawaado way haboon lahayd laakiin halkii markii ay soo galeen ay istaageen gabdhaha iyo wiilasha dib iyo horay midna uga mayna bixin cagtana si loo baahnaa uga mayna dhufan hal marna ma ayna jabinin sidaa darteed anna waxaan leeyahay way hadheen oo ma gudbi karaan xaafada afraad waa dhuura band sidaas ayay kaga hadheen tartankii dhaantada ee qaryaan dhoodaan wareegii koobaad ayay ku hadheen waxaan leeyahay moraalkiina hay ka dhiga moraal darada laftirkeega waa loo baahan yahay Alla afkoto hol dhaxadu taako alla yadana anku dhageya kolka hore maxan salaam aya gudoomiyaha degmada qabtaar iyo dhamaan dadweynaha meesha soo yimaaday ee ka kooban gobolka Qabridahar mid kale anagu maxaan nahay galdiid bandhi mid kale maxaan soo gelinaa dhaanta la yiraahdo Qabridahar inta ay soo qoreysti maarag Shahe Asmadana chikiyo patayo wanaha